رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا سراكيشة، سراك الحيينة، ألف ليدة يا دب ليدة يا الليل يا إنتبه يا حيدة مضى ديغانك دمانتوت ورنتي قولة وين kasoo hooyay dagaaladii lala galay cadaw argagixisada ee al-shabaab oo ay ka mid tahay meelihii laga bixiyay magaalada hadda aan joogno ee Nuur Dugle. Runtii waxaan u nimid inaan ciidamadaas iyo bulshada deegaanka aan dhiirigelin iyo salaan aan la soo gaarno, sidoo kale aan ku wareejino deeqdaas xoolaha nool ah oo geela ah oo nagu tala galnay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya oo dagaal kula jira cadawga argagixisada. Deeqdan xoolaha wadno waxay ka mid ahayd deeqo isdaba joog ah oo maalmahan bulshada Soomaaliyeed qeybaha kala duwan ay la soo gaarayeen ciidamada xoreynta dalka ee isugu jira kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaa haweenka Soomaaliyeed oo halkan gargaar cunno bisil iyo mid ceeriin isugu jirta soo gaarsiiyey iyo agabkii ay ku jiifan lahaayeen ciidamada intaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Doktor Xuseen Maxamuud iyo Agaasime Cadow iyo Doktor Guuleed oo iyaguna sameeyey olole ballaaran oo lagu soo gaarsiinayo halkan agab caafimaad iyo daawo iyo ambalaasyo isbitaal dhammaystiran oo beeskiisu cadala yahay iyo isbitaalo kale oo yaryar oo mobile ah oo ciidamada la guurguura oo dhaqaatiirtooda iyo kalkaaliyaashooda wata iyo ambalaasyadooda intaba. Runtii dadaalladaas oo dhan waxa loo bixinayo waxay tahay in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ay cadawga ka xoroobaan. Cadawga argagixisada ah maanta Soomaaliya boos uga bannaan ma jiro, dhammaana ummadda ay meel uga soo wada jeesato, dowladnimadana aan dhisano. Waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahadceliyo reer Nuur Dugle sharaftii iyo karaamadii iyo dhiiranaantii ay sameeyeen oo ay ku soo dhaweeyeen ciidamada qaranka, garab istaageen, soo dhaweeyeen oo sooriyeeyeen. Aad aan kaga mahadcelinaynaa. Runtii taariikhda ayaa reer Nuur Dugle xusi doonta deegaano badan oo aan tagnayna. Runtii aaday uga duwan yihiin dhanka soo dhaweynta iyo dad jacaylka iyo soomaalinimada iyo wadaninimada intaba. Marka intaasaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan ku dhiibayaa walaalkay xildhibaan Yaasiin. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.